مدى عيقاق oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa waxa si rasmi ah looga dhameystiray xarunta MCH-ka oo loogu talagalay in ay adeegyada caafimaad ka helaan bulshooyinka ku dhaqan degmada Ceygaag. Xaruntan caafimaad ayaa hirgelinteeda waxa iska kaashaday hay'adda waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan Esquerdo iyo Government Alberto oo kamid ah gobol ku yaala wadankaasi Canada oo gacan weyn ka geystay dhameystirka xaruntan caafimaad. Ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdi Riigle oo kamid howlwadeenka xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyay degmada Ceygaag. Dhinaca kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Nugal University Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole oo xariga ka jaray xaruntan caafimaad ee laga furay degmada Ceygaag. Sidoo kale waxa professorku sheegay ahmiyadda ay u leedahay bulshooyinka ku dhaqan degmada Ceygaag xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyay degmada Ceygaag. halkan waxaanu xafladan u qabanay isbitaalkan ama MCH-kan oo ay dhamaatay qaybtii hore ayaynu halkan xafladiisii isugu nimi. isbitaalka haddii aan idinka siiyo warbixin, laba waa chief, midna waa dumarka, midna waa ragga, qolna waa umuliso ama sida loo yidhahda dhalmada sida ninba u yaqaan, qolna waa xaweye waa xafiiskii wey. waxaa kaloo cisbitaalku ku wareegsan dhulka uu ku fadhiya waxaa weeye 280 mitir. 280 mitir ee uu ku fadhiyaana waxaa ku wareegsan diirka. haddii aan ciddii maalgelisay waxoogaa ka taabto, waxaa iska kaashaday Alberto oo ah gobol ka mid ah dalka Canada iyo Esquerdo iyo annagoo reer Ceygaag oo local ka ah annaguna aanu ku deeqnay dhulka. inta ayaa iska kaashaday. ilaahay baa suuro geliyey inay intani dhisanto. عدة ودرينا وقوة أنكر كوسوش شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دارك يجوا حوي واحد من حق الله يكرم منيان إن شاء الله تعالى والله قدريا. دتك الديجان كنا وديار هرمركا دجمة إيو ديجان كبا مركا وإن سفي عن لوجو فائديستو والديجان كلوجو فائديو ودردارك كواد وسيدو أشقين لها وإن أنو كدقنا وتشدد كواد إسلام مركانا وإن أنو كدقنا وتشدد اللباد دمان سيئوهان لهاي ميشاني ميل أشر لغيه له ودد كيد سي وتشددي أي كلا هايين يقو ميل فوق لعقها لغسو أروريي وإن دد ديغانكا يرير باديها يدمان قفكستا ومركو هرم مسلم وإن أي ميشاني تهي ميل أوليهي dhinaca kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka ku dhaqan degmada Ceygaag oo dhamaantood si weyn u soo dhaweeyay xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyay degmada Ceygaag oo mana mahadnaqay hay'adda waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga ee Esquerdo iyo waliba Government Alberto oo kamid ah gobol ku yaala wadankaasi Canada. ma markii ugu horeysay hay'adda waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga ee Esquerdo barnaamijyo noocan oo kale ay ka fuliyaan degmada Ceygaag ee ka tirsan gobolka Cayn. Najiib Cabdi Wali Cabdi Xiis telefishinka caalamiga Universal TV بوهولة